madaxdeena sharafta badan leena casuuntay ee caawa doonaysa inay balray iyo fikir ay nala qaadato aad bay u mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan u salaamayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha gobolka dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo anigu haddaan kusoo daadigo bilucdeena iyo hawsheena, halkan waxaan iskugu nimi dee waxaynu gelaynaa wax aan qofna ka qarsoonayn inteena halkan fadhida, oo ah doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada oo issaaran qoladayda dhinaca u badani. Annagu waxaan u naqaanaa xisbiga kulmiye asad aanu leenahay magarad asadkii aanu leenahay ee dalka aynu horumarka 2017-kii ilaa maanta, ilaa intii kasii horreysay kulmiyi unbaa horumarkaa de sameeyey. Cid kaloo inala samaysay haba yaraatee ma jirto, laakiin waxa halkan ka muuqata ama taageerayaasha xisbiga kulmiye ka muuqata geel ninkii lahaa ku faani kari waayey inaynu noqonnay, oo social mediayihii iyo allaahu mastaciliin wasiiradeennii dee waa kulmiyi unbaa inaynas yar canaanna xaqba u leenaa inaynu wixii aynu lahayn iyo wixii waxqabad ahaa iyo wixii hawl inoo taallay oo dhan inaynu ku faani kari weynay, oo nayna odhanayo war maxaa qabateen waraar waxaanu qabannay wada aragtaane laindhaa caadi kama saarne. Madaxweynuhuna maanta wuxuu warta geel ninkii lahaa ku faani kari waaye baan noqonay warta balgeeleen iyo horumarka aynu dalka gaarsiinay aanu ku faano marka hore. Qodobka labaad, waxaan u baahanahay inteena halkan fadhida iyo in kaloo inaga maqan dee gobolka Togdheer waa xudduntii xisbiga kulmiye, waxaan u baahanahay inaynu saameyno qof kastaa tabliiqi noqdo. Waxaa la soo qaaday weerar ah in qofkii kaarkii laga walaaladeen qoladan de aan xog isku yeerayna inay bilaabeen kaarkii xisbiga inay yaradee qofkii yaradagan oo dhan ama ay u arkaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ama ay u arkaan inuu ka yara jeedo in la odhanayo kaarkii waan ka iibsanaa $100 qofkii dalna la eeganayo la odhanayo war inay iskaayi annaga ku haynayna keen hebelow. Markaan taana inaan ka wacyigelino taageerayaasheena iyo qof kasta iyo guri kasta, qodobka labaad ku daraya waxa weeye warniyo dhowr to dhowr aynu samayno qof kasta uba halkan fadhiya waa tabliiqi ka tirsan xisbiga kulmiye. Tabliiqi inaan wada noqono, aynu idhaahno wixii aynu qabanay ku faano, waxa soo socda aynu qaban doono kusii faano, allaahuma mustaciidiin. Taniyow hadallada in badan ba hoos isku dhacday inta kalena guddoomiyihiina hoos ku sheegayna guddoomiyihiina gobolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa runtii waa laynaga faham badan yahay inagoo wax qabannay oo aynu ognahay, inagoo dalka halkii 2010 laga soo qaaday ay ogtihiin, iyadoo halka maanta la maraya ay ogtihiin, iyadoo waxqabadka iska daa aasaar iyo wax la qabtay ay dadi ku jiraan dadi dad baa ku jira waxqabadka xisbiga kulmiye. Iminka markaad aragto abiib kayana abiib oo meelaha ka qaylinaya waxaa dhada aasaarta xisbiga kulmiye dadka uu soo saaray baad kabta adigaabaa waxqabadkii ahe dee xisho ili aanu weyi marka dad iyo dunyaba xisbigu waa qabtay, dad iyo dunyaba waa soo saaray, dad iyo dunyaba waa soo kordhiyey. Dee waxay inaga maqan shukrigii baa inaga maqan. Ay baynu u mahadnaqaynaa inoo ogolaaday inaynu isugu nimaadno xafladdan quruxda badan leh oo aynu ka soo qayb galno. Intaa ka bacdi waxaan kale u mahadnaqaynaa madaxda heer qaran ee xisbiga kulmiye ee inay la joogto caawa ee uu hoggaaminayo Cabdicasiis Soomaali iyo hoggaanka kale ee xisbiga Saare Ciidhaf Axmed Nuur Faahiye waxa weeye xogayaha xisbiga
iyo gudoomiyaha xisbiga ee gobolka Togdheer Mr. Muqtar intaa ka badi aw xafladan inuu isugu nimay waxay daarantahay waxa weeye markii koowaad horta waa soo dhaweyn inuu soo dhaweyno hoggaankii xisbiga kulmiye oo si qiimo leh u soo dhaweyno iyo simil gale waxaan inuu u sheegaynaa aw waxa weeye in gobolkii Togdheer dhalinyaradiisii iyo muunadiisii oo waxa weeye isku mida oo aan loo kala abtirin oo kala daanahayn oo gacmaha is haysta waxa weeye inay diyaar u yihiin oo ay xisbiga kulmiye diyaar u yihiin siday hore ula shaqeyn jireen inay caawana la shaqeeyaan waxaan aaminsanahay xisbiga kulmiye waxa weeye wixii uu qabtayna waa la ogyahay waa xisbi la soo tijaabiyey waa xisbi gaadiiday waa xisbi in badan shaqeynaya weeye waxa weeye wixii uu dalka gashaday iyo wixii uu qabtay waxa weeye wax qarsoon maaha ma aaminsanayn in lala barbardhigi karo cid aan waxba qaban oo aan la tijaabin waxay galaan iyo waxay gudaanba marka waxaan aaminsanahay inaan loo baqayn madaxda waxaan xisbiga kulmiye ee la fadhidana waxaan u sheegaynaa waxa weeye inay burco ku xisaabtamaan burco inay tahay xuduntii iyo beerkii kulmiye inay tahay mar raba inaanay ka warwarin in burco in ciidan kaga badiso gobollada kale mooyaane waxaan aaminsanahay dalka oo dhan codkii uu hore u helay kulmiye iyo mid ka badanba inuu maantana ku hoggaamin doono haddii ilaahay naftiina u daayo waxaa la yidhi saalixiin nin baa loo salaamaye laba qof baan u salaamayaa qolada waftidaaha inoo timi saare cayrof oo habeen dhaweyto loo bixiyey boqodhaan iyo cabdicasiis soomaale intaa kadib anigu waxaan ka tirsanahay dalladda inta badan soo gobolka Togdheer ka soo jirtay dama la yidhaahdo guddoomiyaheed inuu halkaa fadhiyo waxa weeyaan dadka halka kan fadhiya waa mulkiilayaashii waxa hayda haddii la isxog wareysanayo guddoomiyeynta xaggan lagugu soo jeestay waxay ahayd dadka halka ka fadhiya waa mulkiilayaashii xisbiga kulmiye haddaanu gobolka Togdheer nahay aada baanu isu bidnaa mansab kuma xidhno kulmiye adduunyo kuma xidhno muddo badanna waxa weeyaan waa ku soo jirnay ilaa aasaaskiisii waanu ku sii jiri doonaa haddii ilaahay ka dhigo waxaan aada u rajaynayaa cabdicasiis soomaaliye iyo ragale inay nagu simaan in taanu anaguna halka ay waxa weeye haddeer ay ka joogaan aanu ka gaadhayno waana qoraysu dhib kulmiyaana laga bartay nin baa laga sheegay leeleeligayga inaan dhacayo moodin kulmiye marnaba loo biqi maayo guddoomiye waad ku seexanaysaan oo ku soo toosaysaan haddii ilaahay ka dhigo anigu axmed ahaan beri baan kulmiye ugu baqdin badnaa waan sii warinayo sowkaa xisbigii waxa weeyaan ciiray waa berigii cabdicasiis soomaale uu inta yar tv-ga ka yidhi waxa yaraan badnay hadda waxa yar waa berigii ugu warwarka badnay waxaa la kala helayay cabdicasiis yar ragale waxaanu leenahay warbalin maada reelo hadda xitaa wax soo dhanaysaan de tv-ga noo soo marinana insha allahu tacaala waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu aad u dadaalno oo aynu aada u dadaalo dadkay nala tartamayaa waxay ka soo baxeen un akademiyadeena tanuun bay ka soo baxeen marka dad badan baa jira oo guddoomiye amaahna kaga maqan xagga kubadda guddoomiye waxma ka taqaana dad badan baa jira oo amaahna kaga maqan waxa weeye aada yar loo yeedhayo haddii ilaahay ka dhigo marka ciyaar wanaagood halka ay gacanta ku soo fadhiisiyaan aada iyo aad baa ilmaad reel u mahadsantiin waanu salaamayaa waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantoodba guddoomiyaha gobolka guddoomiye ku-xigeenka dhammaantood baanoon kala qaadqaadaynin nagiib iyo guddoomiye soomaali dhammaan baanoon kala qaadaynin salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan ku salaamayaa caawa madasha aynu isugu nimi waa madal taageero iyo dee isgarabtaag iyo inagoo marka horeba ku jirnay haddana inaynu muujinno isgarabtaageenna marku qofku dashayga maama carbeed baa tiraada qofku shaygu ahaa kama suulo dee marka horeba kulmiyaynu ahayn kulmiyana waa nahay waanaanu taageersannahay sida weliba ayaamahan dambe
أيامان دمبة قدوميه ده إنه وصل علينا يقف كستو أو احتبنا يا بوي تهلك أو يوم عدو عدي الظهر تاي هبينا ده قارب أول لبض الروح هي وهي موجينا يسا تواضع يو إن ده اللي يرد حسب هو به هي مركب كوبنا إنه قرب تاجنا هي أنا هو حاول لنا هي مركبين سوور baan naga qaaday anigii gudoomiyaha oo habeen ka aanta kula shirnay kadib beejkan la soo dhisay waxa uu xaqad ku biirtay sabab xaqad ugu ogeeyay baan dadka ugu jawaabay xaqii ayaa ugu ogeeyay markii horena kulmiyaan ahaayo xirti bariga hore baan ahaa imi kana waan ahaay markii kaarku man qarsanayay xilli la soo baxay baan la sugaayay waan la soo baxnay diyaarna waan u nahay wax kasto oo dhamaan aad nooga baahataan diyaar baan la nahay hadoo la ka dhigo waanaanu insha Allah hadoo la ka dhigade qolyaan kabaradana waxa leeyahay bal dib ugu jeediyo ku been abuurka sameeyay lahaad ama waxba madax ba la doobta qof maamul sita ma jira caawa hadoo la ka dhigo taana intaasan leeyahay heer qaran madaxda heer qaran iyo madaxda heer gobol ee xisbiga kulmiye caawa halka fadhida iyo dhalinyaradan sharafta badan ee wajiga qurxoon leh ee ka soo qayb gashay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulliyan iska kooban yahay hadalku ee laba qodob uun baan doonayaa inaan isdul taago koow marka hore rag baa yidhi waynu faani kari weynee waxaan filayaa hadii la isgacan geliyo ama la yiraahdo hal faano inuu kulmiye yahay xisbigii dhalinyarada oo number 1 waxa koobaad ee uu qabtay oo ahaa dhalinyarada raga ninkii halkan iga horeeyay ka hadlay wuxuu yiri dadkiiba bay rool buu ka dhigay inuu madaxweynaha qaranku aasaasay aan shaqo qaran aasaasay dhalinyarada ugu badan si xor ah ni waliba qalankiisa uu ku soo baxay oo halku doonayaa u tagay aniguna kolay number 1 sidii uu ninkii halkan iga horeeyay ka hadlay uu yiri dadkiiba bay rool buu ka dhiga ta xirtaasana aha midaha kale qaranku soo saaray shaqo qaran baan ahaa waxaan taa u dhaafayaa hadda markaa waxaan filayaa chaaniska uu siiyay xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ay siiyeen dhalinyarada uu siiyay ama xilal ha noqoto ama shaqo ha noqoto inaanay hore umay jirin ninka markaa odhanaya anigoo dushana waan kaala joogaa kuna iman maayo aynu toos baan doonayaa inaan dees ugu cangelino ninka leh waa xisbigaana kuwa iman maayo xisbigaana ahay oo kuma difaaci karo xisbigaana ahay oo kuma faani karo kaas waxaan leeyahay waxaad ogaataa ninka rag ahee halku joogo ku adag ee ku cad ee ku xiniyaale ayaa meel kalena xiniyo ku yeesho nin rag ku noqdo oday baa bari wuxuu arkayeen qol uu arkay meel uu ku tiriyaba uu garan waayey tabtaas oo kale xisbiyay ahayd marka waqtiga xisbiyadu taagnaayeen bay wuu yeedhaayo qaar baa yar daba maro la yar wareegaystay moog markaas uu wani qolada kubada ciyaarta baan yardaa daawada marmaro waxay yiraahdeen buu yiri hebel markay qof doonayaan inay yara dadka yar jecleysiyaan waa hebel islaam ma aha naga daayay qolada tiraahdo markaas uu yiraahdo waa islaam ma aha islaam ma aha laakiin waa 50-50 buu 50-50 marka qof 50-50 meela waxba ka tarimaayo horta taani walow ku abshay haddaad meel kale galeysa cadayso haddaad xisbiga tahay oo dadkiisii tahayna cadayso oo la joogo ku cado oo muuqo ayaanu ku leenahay taa intaasaan kaga tegayaa halkana madaxdii xisbiga qaranka joogta caawo iyagana si gaaran u sii salaamayaa muddo badan kolley anigu jaani sumaan helin iyagana waxaan leeyahay qorshihii xisbigu ku foosi lahaa dhalinyartii xisbiga gobolka iyo dhalinyarta labeentii dhalinyaraduba waa kuwaas waa joogaan raggii fariimaayd rag halkan jooga caawa idin jooga maaha dadkii fariinta la gaarsiin lahaa waa dadkii fariinta qaadaya iyagu
marka in aan in yagana qorshayaashii xisbiga iyo hawluhiisi la soo dirdir galiyo gudoomiye waa idinka sugayay madaxda xisbiga ee halkan fadhida magacyadooda kama wada gaari karo salaanta islaamka ee qaaliga baan idinku wada salaamay dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh بعد السلام كل بضاعة ذلك فرد الرجل البيت دو بنتي برعك سود وهذا مر كهرة هذا كل برعور دمر كهرة سود وهذا مع عبد العزيز بو جميل وكذي وهذا الرجل البيت مر كهرة برعك سود وهذا مر لبعض كا دي هل كان وبرع وهو يدي ده شيء حسب كل مية وقت بدن هايس كذا بحنين هو يدي المية ده iyada idinkooga meelaha kale inoo go'o loo tagaa hadii la ilaahdo marka hore ee halkan waa burco burco hoolasha ma soo buuxise goobaha cod bixinta buuxinaysa hadii la ka dhigo kaararkeegina waa sideena marka ku bushaareysata xisbiga halkii baynu ka sii wadaynaa inuu ka sii wada jirnay burcana way diyaarsan tahay kaararkeedina waa diyaar de waa dhowri 20 jir xisbiga kulmiyo maanta la isu dardaari maayo ilmaha qoyska qura ka dhashay marka dhowri 20 jir yahay maxaa la ilaahdaa yalla baa tan jirba soo gaadhay stepper soo lama jiraado de di xisbiga kulmiye way stepperay wadankiina waa debiray alxamdulillaah rabbil caalamiin loo biqi maaye goobti doorashadana waa gelayna doorashadina kaarki waa diyaar burcana waa diyaar sidaas ku bushaareysanaysan dhalinyarada halka joogta ee reer burcaan badankooda wajidooda ay soo garanayno waxaan idin leeyahay balanteena waa maxay waa rabbil caalamiin waa la qaar bal aad lahayd oo deero bal kulmiye dha يا إيش يا سقوي دي سيره الرجال وارسوا كل مية من يلما الرجال مبدين عدايو الدنيا هو مبادي ده الله جمال لي حدو أنا وقرن كي وجوه رجاي إز حس ولي يهاي لبلا كون يشان تي بانك شري كرن كسر حس بيو كل بيوها هذا والله كون يشان تي برا ليرة ده بيرده قرن كذا بيجير كي جمع جلنا كل بيهاي sidee baan u xoranahay taas waa ta 2015 tii ahay maalin aanu madaxweynayaanay hore allah cimriga haw dheereeyay madaxweyne siilaanyo aanu soo dhaweynaynay baahay guriga imika weyna geedka lagu wareejiyay kaabada yaro horteeda ka dhisnaa jirtay cidii reer kulmiyaa waa garanayso qudbadaha laga jeedi jiray ayaanu ku soo dhaweynaynay dadkii kaabada fuushanaa baanu ahay ilaahay waaga kulmiye aanu nahay maalina kamaana bixin dalalyarada bixin xilliga dambe ku soo biirtay xilalkiina naga xaabsatayna waa tacab inuu wada galeen way idinku hanfalyeynaynaa adiga duuda baasatii dhamaantii timiyo horta madaxdan salaamaya waa kaftamaya caawe saasaan u wada eego nagiib baan arkay misaan sidii walle oo bille oo tole xisbigu wuu socday mar hadii reer caynaasho joogaan meesha deenagi baanu saabunay aan ruti xisbigu waxaad ka dareemaysaa halka horta inaan cid kooto ugu xidneyn cidna qabiil iyo de waxa la yiraahdaa jeeraale marka si loo yar eegayo baalka habara waliyo habar jeeraa samaysay laakiin taamarkaatu waxa ka inaan qabiil loo lahayn laakiin uu leeyahay qofka activity iyo shaqo iyo dadaal la yimaada faisal baamar khaatiidka faisal faisal ruti waxa weeye nin arab ah wuxuu ku jiraa lixda xubnood ee xisbiga kulmiye golaha dhexe ugu sareeya taa macnaheedu waxa weeye inaan cid gaar u lahayn laakiin kaliya ta loo kala leeyay sida shaqo lagu kala qabto war billahi calayk midan oranaya waxa weeye war xisbiga in badan hadii aad u yara fiirisid dadka Soomaalidu ama nimankeenan isaaq la dhaama beelaha dhexe hadee jeeraale waxay aad ugu dheereeyay wax la dhaa cunista inay wax cunaan deetana ay goostaan waxaan id kala dardaarmayaa war waxa mabdaa la yiraahdaa nolosha wax badan buu ka gooyaa runtii inaynu kulmiye wax gelina mooyaane iyo inaan waxba ka doonin waayo waxa muhiima kaliya taa Soomaalidu waxay tiraahdaa naftii ma sabweydaa ma ficna hawida adduunku waxa ma taro maanta muhiimad waxay noo ah kulmiyo meel mara 100 sano dabado deen waxa ma jeclaan lahaa in kulmiye iyo cidda ka soo baxaysa barma looga dhigo wadanka boqortooyo looga dhigo taasaan jeclaan anigu sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa waa ku yar dheeraanaya waxaan yar gelayaa runtii qoladan xisbiyada inaga soo horjeeda hadda jeeraale waxyaalaha soo qaataan waxa kamida
een sixir bararkii wadanka waxa ka dhacayna inagu keenay hadaan idinka jaahil saaraya idinkana waxaan bilaabay idinku la dardaarmaya war dadka xisbiga ku qancinaysan intaana u dhiibtaan sababtu waxa weeye ee dhaqaalaha horta Soomaali waxa jira wixii qeyrka kula qaban qosolka ku dhan 2019-20 adduunka waxa ka dhacay baalkii loo jiray coronavirus oo dhaqaalaha adduunka oo dhan markaa saameeyay saddex shay baa adduunka dhaqaalihii isku soo baxay markaa mid waxa weeye shidaalka midna waa diyaaradaha ka saddexaadna waxa weeyaan qamandida wax la yiraahdo saddexdaasi adduunka hoos u dhac fara badan baa ku yimid sababahan idin sheegaya markii coronavirus ama COVID-19 adduunka ka dhacay waxa uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha adduunka oo dhan marka waxaa dhacday in dhaqaalihii hoos u dhacay adduunka oo dhan ma aha marka Soomaaliland iyo Soomaali iyo Afrikaan kaliyata ninkii tusaale ahaan Mareykan ku noolaa dhaqaalihiisu sare hoos buu dhacay dekii uu marka hore iska sii la wahaana hoos buu sii yardhacay horta dadka Soomaalidu billaah aleeg waa qani waa dad yacno deeqaninimada iyo hodantinimada u dhashay faqriga gaajana aan ka caban adduunka waxaad arkaysaa qof cadaan ah iyo dadkan cadaanka ah ee jiraalay in loo fahmiyo oo gaajo ka caban iyo gaajo isku dilay sababtuna wax kale ma aha dee qalbigiisi islaamnimo iyo dembabaadii baan ku qufulan kaliyata waxa ku qufulan siduu dhaqaale u sameyn lahaa hadduu waxa dhaafana dee uu isdilaya for example imika burco dee ninku hadduu wax waayo waxa weeye inuu dee xamaasho hadduu macal wax bartay inuu kuuliga galo dee kotonkiisa gali hore qaato intaas isaga ka badan marka horta taa ay xisbiyada kale la soo qaataan waxaan idinkaga qancinayaa war adduunka inuu kala simannahay marka waxa istaagay oo hakad ku yimid diyaaradihii adduunka ka kacayay marka dhaqaalihii wuxuu saameyn ku yeeshay adduunka oo dhan marka dee waa tan idin leeyahay waxa qeyrka kula qaba qosolkaana ku dhan marka oo wax cid gaara leedahay maaha iyadoo taa haddana cabashadeedu taala 2021 dhammaadkiisii 2020 waxa adduunka ka qarxay dagaalka Ukraine iyo Russia u dhexeeyay oo isaguna saameyn baan maadaama shidaalka ugu badan Ruushka iyo wadamada uu ka soo baxo iyo qamandida adduunka ugu badan halkaa ka soo baxdo marka waxaa dhacday inuu saameyntaas isaguna sameeyo intaabuu ka dhacay haddaba xukuumadda kulmiye Muuse maxay qabteen Muuse maanta wuxuu qabtay uu sameeyay wax la yiraahdo shaqo qaran markii hore qofka ardayga ee iskuulka dhiganaya wuxuu ku talagalay jiray war cidaa tahay qolamaata yaa tahay laakiin maanta waxa lagu talagalay waxa weeye waxaad baratid ya aqoonta Muuse wuxuu soo nooleeyay qalbiyadii dhalinyartii dhimatay maanu taana mudnayn qodobka labaad aan ku dirayaa waxa weeye Muuse horta waa abaha horumarka waxqabadyadu qabtay inta ugu badan aqoon bay eegayaan ummaduna halkay ka dhimato ka noolaato waxa weeye aqoonta wax la yiraahdo warma intaa in ka badan buu Muuseena siin lahaadaan intaana siinin dadka ku doodaya Muuse waxba muu qaban horta waa beenaalayaal cidna odhan mayno de xisbigaasa xuniya kaasaa wanaagsan laakiin waxaan inagu ku doodaynaa mar kastaba inaynu horumar wacan sameyno kulmiye inuu barman noqdo inta Soomaaliland jirtay iyo technology jirtaba insha Allah tacaala uu sii jiro anna hogaamintan insha Allah ku jira waan u sheegayaa Cabdixasiis kale waa Sacad Muuse iyo waabtiyaashay habar awal marka la sheegayo habaratayna way fadhidaa in adeerkayna waxaan leeyahay war billaah calayk madaxweynaan ku rajeynayo asalaamu calaykum raxmatullaah hoggaanka xisbiga xaakimka kulmiye oo hoggaaminayo gudoomiyaha koobaad ee xisbiga mudane Cabdixasiin Soomaaliye ee xogayaha guud xubnaha kale ee iyagu qiimaha badan ee ku heliya madashan gudoomiyaha gobolka Togdheer ku xigeenkiisa iyo hawlwadeenadiisa ee xisbiga sidoo kale waxaan salaamayaa dhalinyaradan qiimaha iyo qayaha badan qurxoon ee soo camirtay madashan soo naajibtay mid kasta waxaan ku salaamayaa mansabka iyo xilka uu hayo ee uu ka soo qayb galay madasha asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaam kadib sidaa uu xiliyo sheegay waxa weeyaan waxaan ka mid ahay urweynaha damal gobolka Saraar caynaba maadaama madashu ay tahay isxogurays kulley gudoomiyaha iyo wartigiisa iyo xisbiga waxa weeyaan xagga iyo caynaba aanu ka wadanmiyo gobolka Saraar baanu ka wadanmiyo xaggaasaan isku soo xogureysanay keliya waxaan doonayaa inaan halkan ka bayaaniyo ama ka iftiimiyo maadaama aan matalayo gobolka Saraar iyo waxa weeyaan dhalinyarada bulsho weynta gobolka Saraar sidii caadadu ahayd weligood ba ay ahaayeen xisbiga xaakimka kulmiye sanawaadkii faraha badnaa uu soo hoggaaminayay dalka iyo markii uu xisbiga ku soo baxay ma hada cusub ku soo biiray xisbiga waa dad xisbiga tacab soo geliyay soo dhisay xukuumadii kala dambeeyeen waxa weeyaan rool weyn ama kaalin aad u weyn ku soo lahaa waxa weeyaan maantana
هوي كل دورة شوي كويس ودوي ولا ولود يا كلوبيو وحندين افتيمي أنا ما يدنا عطينا يا ما ده هذا حس بيجا هرنا نصوص ورئيس الله يو هوي عند اللي يردن قبل كتير هل كان هوي عن كويس وغيب كلاي إلو هوي عن اللي يرد يو بشوي قبل كتير أيه عدود تاجرها بالله وكتولي اسم الحاكم ككلمية أين كانوا أنت هاي إلى فرصة صدحات السيان ملاحظة إيو السوريين تحس بها إلى يسيتها بقعدان هم لو كيف راح بدنا إيه هم برينات إيشو سعوديين منتدى سنواتك سيدا من استركودي يسيان بقعد استودي أنت مثلا حقوق رئيس كسر عفو كل حويا وقت على سوق جابي باليريو حويا إن نتبقنا أدب مهم ونغنيسا مثلا أنت وربحين كسر عفو waxaan doonayaa inaan kelmad yar u raacsado oo in badan soo noqoto halkana laga tiraabay ama laga hadal laga soo qaaday kelmadaas oo ah waxa weeyaan kulli walow aan doorashadii wali la gaarin saddex xisbi baa ku tartamaya hadii wax weey waqtigada wixii nool iyo wixii gaareen saddex xisbi baa ku tartamaya waxa kursiga madaxtooyada ee dalka u sareeya ururadu waa meeshooda yaan bigooda waxa weeyaan xaga faanka iyo hadalka iyo waxa weeyaan arrimaha barnaamijyada la tilmaamay kelmadda baan doonayaa inaan tilmaamaha ka cadeeyo tii horta labadan xisbi qaranay waxa weeyaan mucaarad ka tartamay madaxweynaha doonayaan tii horta wali kursiga uma hayanba wax qabad ay ku faanaan oo bulshada la hor yimaada tii fursad baa uma helin marka waxa weeyaan inuu faan baad deema laha xisbi xaqiiqo kulmiye tii waxa weeyaan muddada dheer ee faraha badan waxa weeyaan wax qabadkii horumarintii hoggaamintii dalka dhinac walba tii kaabayaasha dhaqaalaha horumarinta arrimaha bulshada waxbarashada caafimaadka tayeynta ciidamada qaranka kor u qaadista miisaaniyadda qaranka oo sanadba korisu kordhaysa waxa weeyaan stefan nikasale marka waxa weeyaan waxaan dii sheegay marka waxaan kaga baxayaa xiriyaha dhinac taagan stefan waxa leh ninka wax soo qabtay bay tahay inuu wixii waxa weeyaan uu soo qabtay il waxa weeyaan uu lahaa inuu ku faano waxaa leh marka wax weeyaan faan kulmiya iskale wax qabad kulmiya iskale dad kale ma sheegan karto wax weeyaan ta dambeel ugu tartamaya tii wax weeyaan wixii hore aan u soo qabanay kulmiya u soo qabtay iyo wax weeyaan shanta sano soo socota ama 10 sano soo socota wax weeyaan waxyaabaha qorsheysan in lagu sii daro marka labadaas is barkadaan ee isla xagga kulmiya labada uu soo barbardhigo waxaan u maleynayaa xisbiyada kale meel ka hadlaan deema joogaa